بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحن مانتا شركان جرائد وقابلني بعدو آدو حنون بدن او كرد عدى دقمد افقوية قبل كشاب الله حسى مالميه لصور دعفاي بعد هذا سواهاد تي اقوه الرئيسو دبعن ديگان كاس افقوية لغا سور شيغا او احايد ان حبلا يريرو صدح سنو الهي افر سنجرو اي كفسدين رقان هيبتو دا ان لاقونين marka ugu horeeyso waxaan rabnaa inaan oga taasiyeyno dhacdadaas fooshaxun waalidiintii dhalay hablahaas yaryarka ah oo sida aar xandarada ah loo kufsaday sidoo kale waxaan oga taasiyeynaa guud ahaan dadka reer afgooye waan ognahay inay yihiin dad dhaqan wanaagsan xiriir wanaagsan la leh bulshada guud ahaan bay isku xirnaan fiican leh waxaan ugu maqalaa in hablahaasu habeenkii ugu horeeyay ee la waayay heerkooda ama qoysaskooda aynan soo wargelinin hay'adaha ammaanka sida booliska nabadsugida iyo militariga ku sugan degmada afgooye waxaana loo sheegay habeenkii ugu horeeyay markii la waayay hablaha in heerkooda kaliya ay raadinayeen oo aysan soo wargelinin degmada dabadeedna subaxii labaad laga helay meel ka fog magaalada geeska 12 km u jirto sidoo kale waxaana loo sheegay inaanay markii ay arkeen hablaha dhaawac oo dhibaatada loo geystay haddana aysan u soo sheegin maamulkii degmada afgooye ee hay'adaha amniga intaba qoysaskii dhalay reerkaas ay markiiba ola carareen magaalada muqdisho geeyeenna isbitaalada magaalada muqdisho ku yaallo si kastoo tahayba waxaan aad uga xunnahay dhacdadaas ugubka ku ah koonfur galbeed soomaaliya iyo soomaaliya oo dhanba marka dabcan si loo eego walow meelaha qaarkood laga soo calaamadeeyay dhacdooyin noocan ah inay horeba uga dhaceen waxaan hay'adaha ammaanka ee ku sugan degmada afgooye haday tahay nabadsugida booliska iyo militariga soomaaliyeed qaybahooda kala duwanba aan ka codsanaynaa inay arrintaas baaritaan dheer u galaan dabagalna ku sameeyaan soona ogaadaan ciddii ka dambaysay arrimaha noocaas ah wuxuu ii sheegay guddoomiyaha degmada afgooye mar aan xiriir la sameeyay xalay toole in muddo sanad iyo bar ka horba dhacda noocaana ay ka dhacday degmada afgooye dabadeedna loo soo xiray ciddii dembigaas geysatay markii ay dabagal dheer sameeyeen hay'adaha amniga ee ku sugan degmada afgooye sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in shacabka reer afgooye ay kala shaqeeyaan hay'adaha amniga ee reer koonfur galbeed soomaaliya iyo kuwa qaranka intaba in arrintaas la dabagalo lana ogaado waayo hay'aduhu amnigu keligood waxma samayn karaan haddii aanay la shaqeynin shacabka degmada afgooye mar labaad iyo mar saddexaad shacabka waxaan ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan hay'adaha amniga ee ku sugan deegaankaas haddii alla idmo wixii informationna ay soo gaarsiiyaan sidoo kale waxaan dareemaynaa arrimaha noocaana inay gobolka shabeellada hoose guud ahaanba mararka qaarkood ka dhacaan walow meelaha qaarkood aysan suurtagal ahayn in lala wadaago hay'adaha amniga laakiin meelaha amniga uu ku jiro in lala soo wadaagaan rabnaa marka ay dhacaan arrimaha noocaana iyadoo aan tallaabadii ugu horreysaba aan la qaadin meel kalena aan loo dhaqaaqin degmo markay dhibaato ka dhacdo cidda ugu horeyso lala wadaagayo informationka waxa weeye hay'adaha amniga iyo maamulka deegaankaas ka jiro haddii ilaahay qadaro waxa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaanba aan leenahay waa in laga dhiidhiyaa dhacdada noocaan ah oo dhici karto gobol soomaaliya ka mid inay ka dhici karto iyo degmooyin kaleba in dadka soomaaliyeed ay aada uga foojignaadaan diin islaamna ma qabto diin gaalana ma qabto in ilmo yaryar oo saddex jira tala dhibaateeyo haddana meel ka baxsan magaaladii ay deganaayeen duurka lagee dhibka loo geysto aad baan uga damqanaynaa dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliyana waxay si guud uga tacsiyeynaysaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii reerkaasu ay ka dhasheen ilmahaasu ay ka dhasheen sidaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalkuba uu sheegay dowladda federaalka soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliyaba waxay ballan qaadayaan inay daaweeyaan ilaa iyo inta caafimaadkooda iyo xiskooda uu dib ugu soo laabanayo. Asalaamu calaykum.